السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دلهان تيم بميل كستود نغم غليسان كسو دوا هذا برنامج كبرنقة STN وان عاوكو غرفين دون هدو ايبو اينا راليكا نغضو دور كا نغان كا سوماليهد اي كولي يهين اما اي كولا هان دون ان دورا شدار دوان لغو وضو ان اي كدع دا قودهان بقيقة سوماليهد مرتدى برامج كا عاوة إغلا فلانقين دونتا عرماها الدورشوين كو سابسان إيا داغن كبا وحا إيغو مرتدى برامج كا سلدان محمد سلدان يوسف وكم دا هدوباب كا داغن كا ديغانة دا سوماليدو أي دكتو وحا آنا سؤال هاس إيو كوا كلابا كو سوقادن دونا برامج كا انتا او سعودو سيدو كلابا حان برامج كا قيب كاق اه سويال كا ودحايا اما دقن كسوبان اي سوماليدا بدوين كودن بيسي واحد ديغانة سوماليدا كسوبادين اي كفسي اي دل اي سوغو دار اي قبل سوماليدا او ديغانة كالدوان اي سوماليدا با كنو لغو دل اي سيدو كان لغو كفسن اي دقن كا واناكسن اي سومالي هورو اسو لحان جرتي اسبدل كوي مد ايان دبعا اي اغانا كفا لنقين دونا سلنا كسو دو STN اي برامش كبرنقا اديات بانو كسو دو هاي وادنا محسنتين أنا عبد القادر محمد أيا إذا لنا سعوسين دونا برامج كنتوا هوا ذا كجرا بين أيا نوفر سمين دونا هدي أنا كبل لابو سؤال شيء هو رسول الله وحتى هاي متكم بدو دوب كصوم عليه سدوا كلنا وحد إن بدن أم وقت وقت يلا على كم ذا كسوة قاعدة قربها نرشة قربها يديها ندين صوم عليه طبعا لبضة بواد اسمه جوكتي ويران بل وحن ربعنا سكيا نيا بربركتو قربها iyo deegaanada Soomaaliyeed farqiga u yar dhaxeeya marka laga hadlayo dhaqanka aad baad u maasantahay nolosheyda inta ugu badnayd waxaan ku soo qaatay dalka qurbaha waqti yar baan joogay sida aan qurbaha u joogana dalka ka maareeyno mar walba dalka waan tagayay xaaladiisana waan ka warhayay oo dhaqameed isina soo jireen oo nabada iyo xasiloonida iyo beelaha ka shaqeynayay ayaan ahaa marka laba farq baa u dhaxeeya dalkii uu waa dalkaagii oo dhaqankii iyo ixtiraamkii iyo kala dambeyntii iyo odonimadii iyo sharaftii ayaa lahayd marka dalkaagii joogto laakiin marka qurbaha joogto waxa la mid tahay mujtamaa qurbaha jooga iyo nidaamka iyo sharciga adiga iyo isku xaqooq baa tiin gabadhii iyo wiilkii iyo qof walba isku xaqooq baa tiin dadku waa siban yihiin marka nin walba wax laga doonayaa nidaamkiisa iyo wixii loo diray ama haday shaqo tahay haday waxbarasho tahay marka nidaam wuxuu leeyahay qurbuhu gaar ah laakiin dalkii marka aan ku noqdo dalku waa dalkayagii dhaqankii baa la garanayay saldanadii baa la garanayay waana loo istaagayay waana la ixtiraamayay sharaf baan lahayn isinimaduna waa marti sharaf beeshu ay ku sharafto qofka horjooga uga dhigto marka waxaan marti nala shafray oo nala qiimeeyay marka runtii dalkaaga ayaa wax walba ka fiican oo dhaama marka duubabka iyo dhaqankuba waxa uu sharaf ku leeyahay deegaanada Soomaalida dadkan way deegaan dabcan haa waxaan rabaa inaan barnaamijkeena u soo yar laabto dhawaan waxa Soomaaliya guud ahaanteeda la rajaynayaa inay ka dhacdo doorasho waxaana hadaba la doortay guddiga ka shaqeyn lahaa doorashooyinka oo hadday maamuladii noqoto hadii ay noqoto dawladda federaalka waa la wada magacaabay doorashada Soomaaliyana waxa la og yahay inay duubabku dhaqanku ay door muhiim ah ka leeyihiin door intee le'eg baad isleedahay geedi socodka Soomaaliyeed duubabka dhaqanku doorashooyinka hadda socda waa ka qaadan karaa doorka ugu muhiimsan ayay ka qaadan karaan waxaan dhihi karaa waa aabihi weeye sababtoo aabuhu isagaa ilmaha dhala isagaa baxnaaniya isagaa waxbarashay wax walba u dira duubabku marka waa aabihi weeye sababtoo anagu dhaqan maalnahay xildhibaanada annagaa wax ka soo xula ergada hadda la dooranayo intaan ergada la dooran jirin oo ergadu imaan oo boqol iyo kood ay noqon ama konton iyo kood ay noqon isinka ayaa jifida u saxiixi jiray beeshana isinka u saxiixi jiray xildhibaanku wuxuu la tagi jiray shaabadii isinkii la aqoonsanaa halka ayuu codkiisa beeshii iyo gobolkii isagoo wata ayuu caasimadii tagi jiray markaasu madaxweynaha uu rabo iyo cidda uu rabo uu codka siin jiray marka waxay ku leeyihiin arrin muhiima inay qof soo saaraan wax aqoon leh khibrad leh garan kara waxa san iyo waxa fiican sababtoo anigu waxaan joogay bigaati dowladda cabdullaahi yuusuf markii lagu dhisaayay ergooyinkii simadii wax ka soo xulay baan ahaa waxaan joogay dowladdii jabuuti lagu dhisaayay oo markii aanu ka dhignay baarlamaankii 275 buu ahaa 550 baanu geynay sheekh shariif baanu ku soo dooranay waxaanu joognay tii dambe oo hadda lagu dooranayo madaxweyne xasan oo waxaan ku soo xulay isimadii baan ahayn 530 dhowrka ahaa waxaan ku soo xulay
بارلمانك اسم باصو حري كسو تشدي ترى الله سو يش نبدون ندا سبدون ندا يو حقرتك مركز ليسغا سو غدبي لكن تنو هدا وا كغديسنت وخي وغا غديسنت هي بقول يو كو ارغو او رق يو دمر اسغو جرا او كسو جيدا بيشا اما غوبلكا اي دغين او بيلهان كسليسن ايا اسم كو وخه كينيا انتاس او قف نبدونه مركي كيلان سو بروسكريا و صحيح هيا و ايغيا و كنترولي انه يدد واح دوران كرا و اقول و خبرت له مركي ايو حي سو دوران ايان بارلمانكي قحوبنت بارلمانكي اما اللبادو حمنوه بارلمانكي حمنوه انا واحا كينا ايا اسنك ايا كينا ايا و حلوه جفيدا اللبادا حمنوه ايا اكرتما ايا ما دابا جفيدي هوري سمتك هوري ايهو اي چوغين سيدا ايا ارغدا سكوسو درنيسا كي كوسو بها ايا لغا ربا مرك عدكي داتكا عدكي شعبكا ايا عدكي قوبالكا ايساقا عوت ايساقا بار ربانوا ايساقا مركا عدتكا ايا نغو بلاما كسو جيدا قوبالكا باري بان كسو جيدا وا قوبالكا اوغش ايا سوماليا هل كاسو كتاك ايا حمر بو غيريا عدكي مركا ايسا مسول كا داتكي ايا باشيوا هل كاسو حكو درن ايا مدحويني وعدكي ايسا وصين ايا دبعان سوماليدا بلشد سومالد قبل هانتر السياسيين تود واحد أوجهن دور كأي دغن كله يهين دور شدة حل بأن هذا دتك أنت بدن بيلها سوماليات بيوقيبسين يهين وقفل ببيل بكم تلا يدو هذا نقبل الله يو كدب تقول الشعب كويس بدلي لكن مركب كوباد وحكسوا بحية بيشيس وحل الشيء إن مدوك قدام بيس عقب ذاك تاجناين حبك أي بيلها سوماليات أصو حلان حل بأنك oo waxa la sheegay in qofkii marka Jebron ay odayaasha dhaqanku ay meesha marka keenan doorashadan hadda la filayo inay dhacdo hadda November tan bal la shaaciyay inay bilaaban doonto wixii ka dambeeya ma isleedahay doorashooyinka hore waxay kaga bedelnaan doontaa maadaama ergooyinkiina la badiyay oo 100% laga dhigay doorasho qof 100% qofka ay u doortaan inuu matali karo beeshan iyo gobolkan ayay soo saari doonaan isnaduna ay qayb ka yihiin oo aan qarash iyo wax ku soo baxay horta isnadu qarash ma qaataan oo marti sharaf weeye waa gudoon bay leeyahay iyo duco wixii beesha isku soo raacdo baa loo gudoomiyaa oo lagu ducayaa midda labaysa kharash meel kamarnaa maayo sawta waxa jira hoteelo waxa jira bilber waxa jira xalfado waxa jira soo dhaweyn waxa jira kasbasho horta kharash wax la yiraahdo meel la kamar ka marnaa maayo oo hadda aanu yiri taataan oo ka nimiba kharashkaas waa jira iyo dimuqraadiyada ayaa kharashka la bixinaya tii hadda Mareykan baad ogeydo hadda doorashada ka jidhay waa la kaan bagareynaya marka kharash ma yara ama xildhibaan ka yimaado ama nin jeeb buuran ka yimaado kharash horta uu baxaya laakiin waxan qabaa oo hadda anigu aan aaminsanahay in maanta dadka ilbaxeen adduunyada inay noqoto adduunyo casri ah maanta in la soo saari karo qof aqoon leh oo khibrad leh oo codkii shacabka iyo dadka iyo beelo badan baa jira xataa aan baarlamaan lahayn laakiin degaan ka soo jeeda ninkaas oo beelahaas oo dhan buu wuxuu yahay xildhibaan uma aha beeshiisa keliya jifidiisa keliya uma aha halkaas ayuu la tagayaa meesha tusaale hadeer ma jeerteenka marka la yiraahdo anagu waanu nahay 12 xildhibaan baan ku leenahay baarlamaanka dowladda federaalka ma jeerteenno waa 45 beelood weeye uma qaybsamin uu ka yiri marka laakiin markuu halka tago nima jeerteen codkiisa buu ku hadlayaa nin gobolka Puntland uu ka soo jeedo codkiisa ayuu ku hadlayaa waa xildhibaan Puntland weeye gobolka ka soo jeeda koonfur galbeed markuu ka tago koonfur galbeed buu dhan buu ku hadlayaa laakiin bay iyo disor iyo gedo midna ku hadli maayo marka waxaan qabaa runtii in maanta la keen karo rag aqoonyahana oo ilaahay uu ka baqa oo dalka iyo dadka sodonka sano burburka ku jiray u naxa oo soo doorta iyaga markii codkood la siiyay uu ku jiraa go'aanku soo doorta nin dalka iyo dadkaba u naxa madaxweyne badbaadiye dalka oo sodonka sano dhibaatada uu ku jiray oo hadba meel imaanayay kasi taabaqaada taasaan runtii rajaynaya hadii ilaahay qadaro waana ka shaqeynaa duubkayagu runtii in arintaa taloon badan aanu ka geysano hadii ilaahay qadaro in jacaylaysi ay nagu jirin dabcan saan horeba uga dhawaajinay 100% ergo waa dadka imaanaya beesha uu xildhibaankaas matalayo isla salaadintii ama uqaashii ama duubkii dhaqanka ayay hoos tagayaan oo waxaan iyagu aysan deeso magacaabin oo aysan soo xulin oo rag iyo dumar bay isugu soo darin ma imaanayo
dadkaas 100 qof la soo doortay waxay iyaguna sii dooranayaan xildhibaankii kursiga uu bedeli lahaa dabcan sida in badan ba laga dhawaajiyo oo la yiraahdo baarlamaanka Soomaaliya ee kuraasta ku fadhiyay ma ahan kuwi u qalmay ee la rabay inay soo baxaan oo dadkii aqoonyahaninta dadkii wax garadka ay la rabeenay dadka shacabka matalaan kuma soo baxaan dhaliisha haddii ba ay timaado doorkan sanadkan inay ay xildhibaano aan la jeclaysan oo la yiraahdo kuwaan kuwi aan u baahnayn ma aha haddii ay soo baxaan maxay ku qaadan karaan duubabka dhaqanku ilaa iyaga dadkan meesha keeno soo doortay duubabku sidaa ma kore kugu sheegay dadka way u dhaxeeyaa irgada wax soo dooranaysana waa wiilashoodii iyo gabdhahoodii iyaga ayaana ka soo saaraya beesha ayay ka soo saarayaan oo beeshu si uu u qaybsato ayaa jira jifiyaa jira jilib jilib baa jira waa la kala badan yahay beeshay odayaashu ka soo saarayaan dad aqoonyahanna laakiin isimadu wax dooramayaan waa guddoominaya 100 ergo qofkii ay soo saaraan ayay isimada guddoominayaan waxaan runtii rajaynaynaa na jeclaysa iyo nacaysa iyadoo uu jirinba in nin dalka ka naxaya dadkana ka naxaya aqoona leh le wuxuu u shaqaynaya waa dalkiisa iyo dadkiisa qofku markuu xildhibaan noqdo waa xildhibaan soomaaliyeed maaha xildhibaan gobolka bariga maaha xildhibaan gobolka muduga iyo gobolka koonfurba waa xildhibaan soomaaliyeed dantii soomaaliya oo dhan ba waxa ka saaran xil oo mas-uuliyad baa ka saaran annagu marka waxaan rajaynaynaa oo doorkaygu noqonaya haddaanu isimada nahay horena aan uga shaqaynayn runtii haddana khibrad badan aanu ka yeelano wixii inaanu geyno caasimada soomaaliya ee muqdisho oo laga xukumo dalka dad khibrad leh oo aqoon leh oo diin leh oo wax garanaya taasaanu insha allah dabcan waxaan rajaynaya waxaa la socda siyaasadda soomaaliya waa la socotaa masha allah dhawaanba sidaan horey uga dhawaajinay waxaa lasoo magacaabay guddiyadii ka shaqayn lahaa guddiyadaasi intii la ogaaba madaxweynayaashii soomaaliya ayaa intooda ugu badan soo magacaabi jirtay ama xilligaas xukuumadda ka arrimisa ayaa soo magacaabi jirtay xildhibaanada ama xildhibaanaha ku jira ama aysan ku jirina shakhsiyaadka markaa guddigaas inay ka shaqeeyaan doorashooyinka soomaaliyaba ay qabtaan loo magacaabo waxay ahaayeen guddi lagu wada qanacsan yahay ama ugu yaraan dhaliilabaha iska jiraana laakiin shaqadoodii marka dambe guta hadda dowladda uu hogaamiyay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble waxay soo magacaabeen guddi khilaaf badan baa ka taagan oo laleeyahay guddigaana guddi dhexdhexaada ma aha guddigaani ma aha guddigii waa guddi ay dowladdu keentay oo laamaha amnigii dadkaasa ku jira kasakow marka taa khilaafka mucaaradka iyo maxaafidku ay isku hayaan laga yimaado guddigan doorashooyinka la magacaabay ma door uu ku qaadanayaa jira ama uu ku qasbi karo odayaasha dhaqanka ee beelaha inay xildhibaano iyagu wataan ay soo doortaan markii aan ka hadlo guddiga la magacaabay xaq horta waxa uu leeyahy madaxa weynaha dalka markaa jooga ayaa xaq u leh maamul goboleyadu xataa waa sidaa waxaa jiray guddi uu magacaabay madaxweyne cabdi muuse xilligii 2009 markii furoolo la dooranayay mucaaradka kasoo horjeestay furoolo iyo rag badan baa kasoo horjeestay anigu isimadii arrintaa dhex galay baan ahaa oo door ka qaatay waxaana u sheegnay inuu xaq u leeyahay madaxweynuhu inuu soo magacaabo midda labayse guddigu ma wuxuu ku leeyahay baragshar mise waxbuu taageerayn karaa mise waxbuu riixi karaa anigu ma qabo guddigu isinna ma riixi karo oo guddiga waa isinkiisi isaga ma riixi karo xildhibaanka lasoo dooranayana haddee 100 erga baa soo dooratay oo keentay meesha waxba kama bedeli karo ila xildhibaanada wax laysku haysto maaha moogta xildhibaanku baarlamaanka waxa soo dooranaya 100 ergo banaan baa la keenayaa meel cad baaba lagu kala baxdaa runtu wax qarsoon ma leh marka arrintaas waxba kama jiro guddigu waxba kama qaban karo anigu fikir ahaan isin ahaanna waa soo dhaweynayaa guddiga hadda dowladdu xukuumaddu magacowday runtii dad aqoonyahan oo aan aad iyo aad u garanayo ayay badankood u badan yihiin xukuumaddaana dee dalka mas-uul ka ah oo dee markaan meel walba joogna anagu dee soomaali baanuna madaxweyne aanu leenna markaan meel walba tagnana dee ku hadlimayno gobole waxaan ku hadlaynaa inaan dad soomaaliyana hadda dalkan aan joogna inaan soomaaliyan baanu ku joogna laakiin kuma joogno boosaas aanu joognaa iyo qandalaanu joognaa cawir aanu kani midna kuma joogno laakiin soomaali isagana kenya baa la leeyahay markaas ku leeyay yes marka runtii waxaan anigu qabaa in guddigaas sidaas loo dhaafo mucaaradka iyo ragga runtii siyaasiyiinta aan dhegaystay in badanna waa la hadlay anigu waa la kulmay madaxweyneyaashii hore aan la kulmay talooyin baan siiyey ra-iisul wasaarihii hore xasan cali khayre aan la kulmay mushariixiin kaloo hadda u tartamaysa ayaan la kulmay talooyin badan siiyey marka inay aaminaan
oo nasiibkooda ay ka qaadaan oo meeshii la isugu tagay qolkii la isugu tago oo qofkii meesha ku soo baxa aan ugu ducayno sidii 2016 kii gacmaha la isugu qabsaday hadii farmaajo la guuleystana gacmaha ayuu qabanayaa sidii xasan u qabtay hadii uu guuleysto farmaajora taa soo dhaweeyna kuwa kale gacmaha qabtay ma la yar u tasan leeyahay dabcan marka waxay arintaas muujinaysaa ka duwan walwalkiina ay bixinaysaa in gudiga doorashooyinka laga cabaadayo aysan soo saarida ama soo xulista baarlamaanka cusub ee rajayn inay hadda soo baxaan aysan waxba ku yeelan doonin oo ay ismadu iyagu iska leeyeen go'aanka ugu dambeeya wax alla waxay ku yeelan karaan male sababtoo ah beeshada xilibaan bay leedahay beeshada muxuu ku yeelan karaa xilibaanka intaan soo kaxayo xilibaankii oo jooga meesha aan keeno xilibaanku isaga codkiisa cid uu siinayo isaga u taala anigu waxaan farayo maaha haddii xataa aan farada xataa daga qaada maayo sababtoo ah wuxuu i rabay xildhibaanku intuu la soo bixin baan odagiisii isinkiisii ba ahaa laakiin markaan soo baxo isagay jeebka ugu jidhaa codkii gobolka iyo codkii beeshaba iyo codkii xildhibaannimadiisuba xasaanad buu leeyahay ninka alla ninka uu doorto ayaa meesha ku soo baxaya codka isagu siinaya marka arrintaa wax ay ku leeyihiin gudigaas ma jirto horena anigu waan ogaa maamul goboleedyadan ogaa oo kasoo shaqeeyey ee dooga federaalka baan ogaa oon kasoo shaqeeyey wax ay ku yeelan karaan haba yaraatee ma jirto laakiin hala aamino qof iyo nasiibkii qofkii meesha ku soo baxayana oo ilaahay u qadarana cid ka celin kadhaa ma jirto xildhibaankaan ilaahay cidi ka celin karin madaxweynahana cidi ka celin karin marka qof walba nasiibkiisa ha qaato ayaan leeyahay waan rajaynayaa runtii inay guul iyo gobonimada ay ku dhammaan doonto haddii ilahay qadaro dabcan suldaan waxa aad qayb ka mid ahayd ilaa iyo sidaad horeba uga dhawaajisay dowladda maxamed cabdullaahi yuusuf allahu naxariistee tii sheekh shariifa ka dambeysay tii xashaq maxamed ilaa tii farmaajo haddana waaba joogtaa intaas waxa aad ka mid ahayd duwabkii dhaqanka ee gaar ahaan deegaanada puntland ee xildhibaanada kasoo baxay wax ka soo doortay dalkana xaaladihiisa waad ogeysi ahaa oo maalinba maalin ka dambeysa waad la socotay hadda waqtigan aan joogno marka aad fiiriso ifafaallo nooce ah baa kaaga muuqata dalka soomaalida inuu sii gelayo dalku maanta meesha ugu fiicnaa uu maraya maalinba meel buu joogay maalin waxaa lagu dayay dowladda carto baa lasoo dhisay 2000 bay ahayd dadku way isu tageen waa jidbaysnaayeen adduweynuhu iyo dadkuba waxay arkeen warbal aynu keenno maanta nin madaxweyne ah oo dalkaas maanta bixin kara markii la arkana waxaa la yidhi warbal koonfur reerka u badan oo runtii dalkii hadda intii u badnayd koonfur haysta oo dhibtuna ka taagan tahay ha la keeno sidaas horta cabdiqaasi lagu keen cabdiqaasina saasuu ku doortay brofesor cali khaliif qaleen allah u naxariistay ra-iisul wasaare ayay ka noqdeen xamar bay ka soo degeen muddo ayay xamar joogeen wax kasta ha qabteen laakiin dee dowlo shaqaysayo adduunka laga aqoonsan yahay oo calankii soomaaliya hor yaallo ayay ahayd meel bay soo gaarsiisay dowladda cabdullaahi yuusuf ayaa halka 2004 lagu doortay waxaa lagu layidhi waa inaad soomaaliya tagta brofesor cali maxamed geeda ayay ra-iisul wasaare u dooratay waatay jawhar ka degtay waatay baydhabo tagtay dee waatay calankii soomaaliya fila soomaaliya geys oo maqaamkii soomaaliya dib iyo usoo celisay caasimadii waa laga tagay jabuuti baa la tagay waxaa lagu soo doortay oo la fiiriyo layidhi maxaa la suubin karaa oo bal ha la badiyo oo maadaama mucaarad xagga kasoo jiro maxaakiimtii ha la mideeyo baarlamaan aan awooddiisa lahayn iyo kharashkiisaba ayaa la door biday in 550 laga dhigo xamar baa la geeyey meel bay soo taagto waxay soo taagtay in doorashadu ay ka dhici kadho magaalada muqdisho way xamar oo aan laysugu yimaan karin in laysugu yimi wax fiican bay qabatay madaxweyne xasan baa la doortay madaxweyne xasan wax badan buu qabtay maamul goboleedyadii oo markay aan jirin oo hal maamul ka jiray ayuu soo dhis ilaa hirshabeelle buu ugu dambeysiyey wuxuu keenay in maraykanka safaaradiisa laga furo wuxuu keenay in si nabado xasiyo doorashada ugu dhacdo magaalada muqdisho wuxuu la suubiyey in erga soo dooran kadho baarlamaanka waagaa hore erga ma jirin suldaanka haystay saxiixiisa sheebadiisu haystay ama wiilkiisa ha ku dhufto ama wiil adaruya ha ku dhufto ama mid qabqabala ha ku dhufta mid buu ugu dhufanayay markaa tuudan isaga u arko ayuu ugu dhufanayay maanta meel fiican bay joogtaa waxayna rajaynaynaa 2021 iyo 2020 dee tiitii ka fiicanba inay timaado oo isbeddel badan baa dhacay maamul goboleedyada isbeddel baa ku dhacay maamul goboleedyada waaga wax soo dooranayay xilliga farmaajo maanta waxaan u malaynayaa axmed madooda ka jooga
إذ كلك ما جوكت أنت كرودن مركب واحد جينا يا رنتي إن سبدل كهذا عن لقوا ياركو ماله إن سوي شو شغنا يا ماله تجنبه هذا مال في عم بينو شغنا يا عسما دي بينو شغنا عسما دي بعد اسمه صوت دلك وارد اسمه يا يو ما من قبل ودي بعد شقينا يو عسما دي ما من قبل ودي بعد شقينا يو واحد ربع واحد درين يا رنتي مال في عيني شغنا وأنا كسي رتشيرين إن شاء الله تعالى أنت جدة إلا قصي دوا هذا دلك صدر صنو ببرصنا صدر صنا ديال قطري لبس صناعي صدع صناعي عفر صناعي صنايه طبعاً صنايه رنتي وحكوا هجاجي معايا ده الكذب وصورس معايا وأنا سوي هجاجي وأنا رجعني إن شاء الله تعالى مالي مال ما كم إذا تدي هاي الشيء ده إن تام بوسا صغاري كسر رعنو إن أنا مدوق يا نقال يا الجدود يا جوهر يا إنتان صومر إن أنا أفكار كنترول كإنتان تقنو إن أنا حمر تقنو سن نبض السلمية وحاجة وصعتها هي حاجة كصعتها هي محاضة هي هي إشتاق منا عارضين ده الكنو ودسي هاي dal ka dadkii inaga dadkiisiya taas aan runtii rajaynayaa boqol iyo boqol adiyad sultan waxa ogtahay ama aynu wada ognahay la wada soconaa dawladnimada Soomaaliya waxa lagu soo doortaa ama ay ku wadhisan tahay had intii la soo dhaafay wixii burburkii ka dambeeyay ilaa haddana aan wali loo arag hanaan cusub laga guuray nidaamka 4.5 la yiraahdo maamul goboleedyada Soomaaliya kaana qaaday dawladda Xaashiq Sheekh Maxamuud maamul goboladeedii waa beelaha ku kala tirbadnaa daaroodku meel buu degay yahay uu meel buu degay degel marfle meel buu degay adu saasaa loo qaybsana dawladda haddii uu hoggaamiyo madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ah nin beelahan ka soo jeeda ama ku abdirsada beesha daarood waxa uu la kulmay cadaadis iyo mucaarad uusan kala kulmin beelaha kale ee Soomaaliya iyaguna ku awood weyn haday hawo noqoto haday digil marfle noqoto iyo beeshi daarood oo ka soo jeeday oo kala kulmay waxa ay ahaayeen oo koob ka ahaa ama mucaaradnimada hoggaaminaya xil Cabdiweli baa joogay Cabdiweli markuu Puntland u bedelay ninka danlay halkiisii uu ka sii qaaday oo mucaaradnimadii weli way sii socotay Axmed Madow baa isaguna sidoo kale oo ilaa iyo mar dambe heshiiskoodu uu soo gaaray maxaa sababay in madaxweynaha Soomaaliya beeshiisa kali ah ay umuqato iyo inay mucaaradka rasmiga ay ku yihiin oo kursiga ay ku la fadhiyaan horta beel beelma mucaaraday ko shakhsi ma mucaaradi karo adiga madaxweynuhu waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya adiga laakiin dadkii qabiil ahaan marka loo eego waa beeshaydu ka soo jeeda waa nin daarada Ismaaciila jibardiya laakiin waa ku soo dhaweeyay hadda Puntland oo kale si sharaf leh baa loogu soo dhaweeyay ismadooda uu la kulmay boosaas aan u geeyni garay waan u geeyni qardhaan u geeyni gaalkacyaan u geeyni marka runtii mucaarad beesha daarooda ee mucaaraday aniga ima muuqdo waana madaxweynahoodii ee kursiga qof baa ku fariisan lahaa hadii nin daarooda yimaado waa wad qaybsiyo nin daarooda ma hortab lahay yimaad ama mareexan ha yimaad ama kabla la hay yimaade ama sida daarooda hay yimaade de kursiga labaad heli maaya hadaanu nahay reer Puntland kursiga labaad golaha koonfur ka soo jeeda oo wada labaad ayaa helaysa waa si ay tahay hadii reer koonfurada helaan oo golaha xamar reer banaadir uga helaan de anaga helayna anagu marka daaroodka iyo qof kasta aan dirsanay qof ma meeshii baaraya marka runtii mucaarad la sheegi karo oo ka soo horjeesta beesha daarood aniga ima muuqdo salaadiinta iyada wuxuu ku casumay qaar ka mid ah xamar madaxweynu waa la kulmeen waa u soo duceeyeen way soo macaalamiin siyaasiinta badankood waa la shaqeeyaan gobolka bari ee madaxweynuhu runtii door fiican buu wax ka qaatay meesha la yaado gaalkacyo markay yimaadaan si aqil caadiya ayaa xukuumadda loogu soo dhaweeyay waxa ka mid ah ninka la yaado Muxammad Raisul Wasaaraha Xasan Cali Khayr magaalada gaalkacyo dhan ma gariiday soo dhaweeyn loo qabo dowladnimo loo qabo jacayl dadku dowladnimo jacayl u qabaan reer reer jacayl uma qabaan waqtigii saddana dee far madaxweyne Farmaajo wax yar baaba hadda ka dhiban haduu soo noqon waxa la madaxweyne soo dhaweeyay welcome war ku baahna dalka iyo dadku haduu soo noqon waayana hadda waxa la madaxweyne inta soo shaqeysay ilaahay ajra kaas iyo dalkaaga iyo dadkaaga baa soo shaqeysay kalabaad oo yimaada ayaan soo dhaweeyna isaguna hala shaqeeyay ayaan madaxweynaha fariinaa gacanta qabta marka waxay aadan tahay doorkaagu in beeshu aysan mucaarad ku ahayn madaxweynaha marka shakhsiyaadka maamulaya ama deegaanada beeshu ay degto siyaasad la isku hayo wixii siyaasado haddii la isku hayo dhaqanka siyaasad kama hadlo siyaasadu waa gaar iyagu kulli iyagu gaar bay wax isku hayn karaan xagga siyaasadda laakiin anigu anoo dhaqanka beel afka beelaha daarad ku hadlaya madaxweynahan hadda anigu isinkiisi ah Puntland ka soo jeedo nima jeerteena dadka reer Puntland iyo dadka daarood ama kismaayaha deganaadeen ama gudaha deganaadeen mucaarad dawladda uu ka yahay Maxamed
عبد الله محمد فرماجو معارض كماها ومدحوينه هذي ويا تيم بونا ليه قف كستنا تيم كيس أيور دم يصنعيا هذا تيم كيس دور برضه هذا كديمان أنت بنديت بتكتي وحصوا قبته ولا أحسن تاريخ راح حصيص وهو خلدنا هذا بناء هذا ويو بناء لك هو خلدنا مكره إلى هي عفسها هكذا البضبارونين هذه سلطان ومازن داي ولو حد داون سامرامش كبندق إس تي إن أو أن عاوكم نوغمرتي هاي سلطان محمد سلطان يوسف أو كم ذا اسم ذا يدوب كدقن كاه دجان ذا بطلان كونفورت الصومالية برامش كا وح أن كفلان قينا أرمها دورشون كصومالية دور كاي دوب كدقن كل يهين برتمها برامش كايان كود جرنا سلطان وح رامر كنا بطلان أن أدو بطلان لو ذا كوني سقالي توان كي وح كدعى إسبدل حوجن oo dawladdu hoggaaminayay madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas waa laga guuleystay madaxweyne deyn ayaa ku soo baxay dadka iyo shacabka Puntland aad bay u taageereen oo aad baa loo soo dhaweeyay waxa la yiri Puntland waxa ka hana qaaday isbeddel xoogan isbeddelkii maalinta shacabka Puntland ay muujinayeen iyo dareenkoodii ahaa in ay wax badan u iska bedeli doon nidaamka Cabdiweli uu meesha kulka ku joogay ma isleedahay waxba hikeer galay mise wali halkii Cabdiweli waa lagu laabanayaa isbeddelka Puntland mar walba ka dhaca sanad walba xilli buu leeyahay uu ka dhaco lixdan iyo lix xilliban ba la soo doorta ismada iyo beelaha soo doorta si loo qayso jifiya baa loo qaybsada halka la isku yimaada lixdan iyo lixdan ka xilliban ayaa musharaxiintiisa soo sharaxay ama 20 hadhamaadeen ama 10 hadhamaadeen iyaga ayaa kala saara Puntland ma deemaan ba meel beeyada loo joogto sidoo Soomaaliya maalinta Cabdullaahi Yuusuf la doortay oo garow aan joognay 1998 madaxweyne ku xigeenna Maxamed Cabdi Xaashi ka aha Allah u naxariisto labadaba waa geeriyoodeen meel walaacsan bay keenay 6 sano bay hayeen oo dawladda Soomaaliya bay u doorbideen inay dawladda Soomaaliya tagaan oo calanka Soomaaliya xamar geeyaan waqti bay galiyeen tiiba ku xigtay jiraan Maxamed Cabdi Maxamuud Muuse Xir Saade oo isaguna ka guuleystay Maxamed Cabdi Xaashi oo 6 bilood madaxweyne dalka ka aha 2005 isaguna meel fiican iyo wuxuu gaarsiiyay hawl fiican inuu doorasho keeno oo waxa ku xigay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Faroore oo isaguna door fiican Puntland ka qabtay oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra'iisul wasaaraha professor ah oo runtii hal cod kaga guuleystay may dhicin markaa in xaqof hal cod intuu ku guuleysto lagu sanruuco hal cod oo kharimay runtii door fiican bay Puntland soo qaadatay hadda waxa jiray tii hadda ugu dambeysay waxay soo sharaxay ugu yaraan 30 مشرح مشرح كل لواتن مشرح مع حولك قلي دني وحلبان دوت الفدرال كهري واها جن عصدنا كاها وسير كقرشين قرشين تراها أيام نسيب كيس كصبح كصبح يوسي رنت دني واحد فينا يعين واحد بدن هدا كقبت اللواد السنة وما شهد ده يشوقي وحي بعد اللواد السنة كدي من عماينا اللواد بلوط با إنه يكتب لي حوجا إنه يكتب من تاعي waa fi aan buka qabtay aqrada badan baa la kulmay qofkuna de markuu dal iyo dad maamulaayo aqrada badan baa ka hor imaanaya runtiisi wuxuu uga gudbay diblomaasiyadeed wax fiican baan ka rajaynaynaa inta hadda sala oo dhiman inuu ka qabto waana doorkaasna warjeenaya insha Allah ta'ala aad waxaan rabaa waxaad tahay kamid tahay dubabka Puntland ka soo jeeda gaar ahaan gobolka bari ee caasimadda u tahay Boosaaso ayaad ka soo jeeda dabciyan gobolkaas marka aad fiiriso amniga iyo dhaqaalaha intii uu joogay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ma isleedahay gobolka bari iyo caasimadda Boosaasoba sidee ay mudnayd buu madaxweyne Dani ugu shaqeeyay mise wali gaabis baa jira horta gobolka bari waa gobolka Soomaaliya ugu baaxad weyn waana gobolkii markii burbur ku dhacay Soomaaliya oo dhanba loo baxsaday anigu reer bari baan ahay reer boosood baan ahay waagi boosaas markii ahaan jiray aan joogay dugsiga sare dugsiga hoose ka dhiganay reer heebali jaamac iyo faarax baa la siiqay laakiin maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin horumar buu gaaray xaq dhaqaale iyo xaq dhismo iyo xaq dad dhexgalba taasna waxa keentay mujtamaaci oo dhan oo isugu tigay aad bayna reer bariga u soo dhaweeyaan dadka martida Soomaaliyeed qof kasto Soomaaliya ayaa maanta gobolka bari laga helaya ama mudug ha noqdo ama nugaal ha noqdo ama koonfur ha noqdo ama baydhabo ha noqdo malaayiin ba haddana guryahayga Boosaaso ku nool oo gobolada bay bukool ka soo jeeda markii 2007 aan ugu tagay baydhabana aad iyo aad bay soo dhaweeyeen dadka Soomaalida waa dad aad iyo aad u wanaagsan taa markaan ka gudbo wanaagga gobolka bari iyo hooyadii Soomaaliyeena ahaydba
قبل كبار رنتي وقبل بلارن مقالة بوساس وحياة بدن بار رنتي كدعي دلال بدن بار رنتي كدعي ما أنت واحد الله إجمالي ضدكي وحضور كأوها أو ضدكي يا هذا حيل كلودي حتى قدومية قبل كبار يا هان لايد نين رنتي أقويها أنو عبد السمد محمد يوسف أبوان دوغة دقمدة عبد السمد تليها قيبتا أو نكال إلى هذا حسين رنتي داد وحضورة أو دل كان دقمدة كسوجي دقان عالو كسوجي داد كونا كان حايو أو ياشو نكو أسنين أيها هرطاد حلك اللودي مركا هادا رنتي إنتي دونيس قبطي سند كأو قدمي إسبدل باكاس على ماشي بوصا صحي نبض باكاس على ماشي بوصا صحي رنتي وواح لقوب ديران كرا ما أنت إلا مالك الشضو بوصاص لكن أول واحد كشري وحيا رب ذا باك كشري ورنتي دباتا باك كشري لكن هذا ما شاء الله ملف عم مريسا أنت أصلا إني كسي روناتو أيا رنتي رجينا بوصاصو إنه نغطو بوصاص هذا اللي يقينه قدارك أنت لصيحه لقوب بري شري ولي ما بوص شمرتو عليه جري ما بوصاص ساكتي ما بري هو ساكتي أمني كبوصاص يال باش شمرت لصيحه مرك غارك تكال جري ما شاء الله أديت ما شاء الله طبعا مركا هذا الغاوي حنكرر لسان كرا muddadii yarayd ee labada sano ku hadda ka agdhow ee uu madaxweyne Sayid Abdullahi Dane uu joogay ee yeesan noqonin meeshii rabeen inay gaarto laakiin doorkii ay lahayd ugu badnaan 190 waa ka hesha ma sha Allah 190 sifaan buush aadiyad waxaan rabaa isla boosaaso inaan intaan dhaafin muddo ka baxsan dawladda hadda uu hoggaaminayo Sayid Abdullahi Dane oo xilliga Cabdiweligaas ee hayd waxa soo taagnaa muran la xiriira qaabkii dekedda boosaaso loo wareejiyay ka dib DB World ilaa ay haddana waxaan moodaa isqabsigaas inuu jiro arintaas iyo heshiiskaas iyo murankaas waxaad kala socoto ka duubahan maadaama deegaanka deegaankaaga yahay ma jiraan hadii la xaliyo qaab noocaaba lagu xaliyo walse hadii aan la xalina hadda xaqeeb heshiiskaas ay marayaan oo dawladdi iyo dadkii isku hayay wixii heshiiskaas dawladda Cabdullaahi Cadam ninkii ayaa muxuu ahaa Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ba keenay iyo madaxweynihiisii amay iyo gudoomiyihiisii baarlamaanka Maxamed ba keenay haday keenayna baarlamaanka ayay geeyeen baarlamaankuna waa baaskari runtii gobolka dadka ka soo jeeda Kacwaan baasu bay soo biyaa dadku waa reer Puntland laakiin qof walba gobol buu ka soo jeeda runtii gobolka bari dad ka soo jeeda Kacdoon bay soo biyaan hadalo badan iyo waxyaalo badan baan runtii ka dhacay isima ayaa arintaa galay oo gudoomiyaha hoggaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse waxa la isla gartay inuu madaxweyne Cabdiweli heshiiskaas heshiis cad oo bisil uu horkeeno dadka oo dadku ay ku qancayle dadku dalka iyo dadka ayay leeyeen dadkana muddo badan ma lagu calaamaleeyo Soomaaliya oo dhanba ku calaamaleeyay inuu keeno Cabdiweli heshiiskii isagoodayaashii wuxuu keen lahaa oo arintii meel fiican marayso ayaa waxa dhacday doorashadii ilaa iminkana heshiiskii baa la taagan yahay dowladdu heshiis bay soo gashay heshiiskina wali deed ma fulin oo ma shaqeyn oo sababta dadkadii wali lama dhisin sababta muhiimadu waxay dadkadii la dhiso صدق خاصنا إنه شقيسه إنه نقطة دكدة عالمية إنترنشنال ولا إلى أي مكان ينقل ماذا هو إنه دني بعرف أنت هذا كوش قلة ي حكومة ديس استعمل لغة قورية إنه دكدة شيء كاسبة إنه تبي يقول نقطة أو شيء كاسو شيء فلة أو شقية إنه كدقه ودكدة نقطة دكدة شقيسه أو صلاري أدنو شقيسه دكدة من دكدة صلاري رجال يهويه حكومة فدرال كالفتيان kama marra wadada doorbay ku yaranays haday shahiis saxiin qoto yahay haday noqotoba magaraysa talaba idoo doorbay ku leedahay baan filayaa runtii boqolkiiba boqol aad iyo aad marka muranka ku aadan heshiiska la galay DB World adib laga yimaada dawladdi uu hoggaaminayay Cabdiweligaas tan hadda uu Sayid Abdullahi hoggaaminayo waxay wali wadaa sidii ay heshiiskaas u hirgelin lahayd oo shirkadan lagu wareejiyay qandaraaskan lagu siiyay inay dhisto ay wa shaqeyn lahaayeen sidii heshiiskaas loo dhameystir lahaa bay ku ay hadda ku socota ka duub dhaqan ahaan madaxweyne Sayid Abdullahi Dane maadaama adigu aad si gaar uga soo jeeda deegaankii gobolka Bari ee caasimadda ahayd Boosaaso ma idinka tala geliyay oo qaabka heshiiskaas u dhacayo inaad door muuqdo ku lahaataan ma idinka tala geliyay mise wax uu ka dhigay xukuumadda isugu hoggaamiya isku soo koobto wali hadda xukuumadda iyo siyaasadii ba gacanta ku haysa wixii ولينا وحن كسوغي دونا إن شاء الله تعالى وحينا قاعدنا إنه مدحوينه ومدحوينه هيجي أنه قلنا اسمه دي سيبانونا وحو البو طلالة دلقانا اسمه ده مرجع لله بتوي قوان طلالة دلقة يسوغ مدحوينه دلقة ويه
isaga go'aan ka siyaasada umad xabnaa laakiin wax kasto talaayo wax kasto dalku imaayo ismada waa marjic loo laabanayo waa loo iimaanaya waa nolol iimaan doona insha Allah ta'ala wax kasto oo ka noqotana oo arki doona iyo waqtigeeda saacadeed aad iyo aad waxaan rabaa inaan wax yar ka weydiiyo intaan ka bixin gobolka Bari iyo arimahiisa deegaanada u dambeeyay waxa ka dhacay falal kufsi iyo dil isugu jira ka dhaqan ahaan adooda u soo joogay waayo badan sidaaba arrimahaasi ay gobolkaas waxa la sheegay in badan ku soo laalaabteen ka dubahan maxaa aad idinkaga aadan oo aad ka qabanaysaa inaad wacyigelin dadka ugu sameysaa arrintaas runtii waa arrin masuuba weeye waa arrin runtii aan mid maadi iyo mid diin midna qabin weeye gabdhuhu waa gabdhahayagii ee diinta islaamka ayaa noo banaynaysa inaan xalaal ku guursano in dhaqankaasuna uu ka dhaco waliba hadda Puntland Soomaali dhanba uu ka dhacaa laakiin hadda horta Puntland waa yadan dambe waa arrin runtii aad iyo aad u xun dhowr jeerna arrintaa waan ku hadalnay runtii waan cambaareynaa cidda cidda arrintaa ku shaqo leh ama falka wax magarafada falkaas suubinaysa waxaan kale oo arrintaa laga dawoobi kara in sida shariicada ilaahay u jideeyo loo maro oo dadka shariicada lagu xukumo hadda tii Aisha waa ogeyd si wanaagsan oo sharaf leh ayaa loo maray kuwa kaloo si wanaagsan oo sharaf loo marayna way jirtaa tii hadda ugu dambeysay boosaas ay ka dhacday oo ku amaanaya taliyaha qaybta iyo duqa degmada iyo gudoomiyaha gobolkaba sida wanaagsan ay arrinta uga soo qabteen oo u keeneen arrintii intay u dabagaleen oo waqti ay siiyeen labada nin oo falka geystay runtii ay keeneen oo isla markiiba si degdeg ah ay maxkamadda u geeyeen isla markiina xukunkii sharaacada lagu fuliyay runtii qof dhalay hadda waa bedelba ama laba noqday ama saddex noqday waa bedelba taas runtii aad baan soo dhaweynayaa laakiin waxaan uga noqonayaa arrintaas hadda Soomaaliya way ku soo badatay ilaahay dalka dadka ka qabto wiilasha dhalinyarada ana runtii waxaan leeyahay war walaalayaalow adeerayaalow wiilasheedii baa tiin gabdhuhuna waa gabdhahayagii war si shifaa sharciya ku soo doonta oo si shifaa sharciya ku guursada laakiin waxaan aad dadka iyo dalkaba ku suubinaysaa ka daaya baa iyaga tala u soo jeedinaya wayna qaadan doona insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa inay dib dambe u dhici doonin falkaa xun maalinimada shalahayd wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in Muqdisho la keenay gabar nin askari oo xabad ku dhuftay oo laga keenay deegaanka Boosaaso iyo gobolka Bari laga keenay sida hadalka ay ka dhawaajinayeen xabaduhu daqan ahaan Soomaali markii la yahay waxaan aad loo yaqaanaa in gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhuhuba dumarkuba si guudba ay door muhiim ay ku leeyihiin sidoo kalena ay yihiin dad aad loo ilaaliyo dhaqankuna kumaba sii jiro awal hore waxaaba dhici jirtay in gabar darteed laga yaabo in laba nin isu layso oo ay isu disho oo hataa laga yaabo ay inaysan isku qabiil gabadha ahayn keliya gabadhaan oo qofkan uu jeelo malaha uu arkay inuu xumeynayo oo saas u sameeyay guud ahaan deegaanada Soomaaliya ayaa ka jirta in ay arrimahan oo dhan ku soo noqdaan dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxaan waa wax ajaanib iyo dad kale ay ka dambeeyaan oo raad kale ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed si guud ka duub ahaan waxaan rabaa inaan halkan aan fursadaha ka siinayo aad ugu dirto waanadooda iyo dhaqan celintooda iyo inaysan mudnayn gabdhahaasi in sidaas loo galo bal ku soo dhow aad iyo aad baan horta uga xumahay gabdhaha Soomaaliyeed waxa lagu suubinaya sababtoo ah gabadhu waa gabadheeda gabadha Soomaaliyeed gabadhaan dhalay in la xumeeyo ma jecli walaashayna in la xumeeyo ma jecli reerkayga in la xumeeyo ma jecli hooyadeena in la xumeeyo ma jecli gabadha Soomaaliyeed intaasi wuxuu tahay intay itay kuwaas ayaa u tahay dumar hooyooyin la xumeynay kuwa urla la xumeynay kuwa aan qaangaarin baa la kusanayay la xumeynay runtii arrintaas waa arrin mucjisa ah runtii waana bar Soomaaliya ku bar nambar ku noqotay ma wax shakhsi iyo gobol iyo midna nambar ku noqotay waa bar Soomaaliya nambar ku noqotay waxaan rajaynayaa oo runtii aanu markii hore ugu baaqayaa wiilasha dhalinyarada waa wiilashaydi waa xoogayagi waa kuwaan u baahanahay markaanu xataa meel walba tagayno ama aan siyaasada aanu galayno ama dhaqan aanu ku jirro ama wax kasto aanu qabanayno dhalinyarada loo baahayn dadkuna waxa la yiraahdaa la sheegaa hadda 180 dadku waa dhalinyaro marka dhalinyaradeena waxaan ugu baaqaynaa waa xoogayga aanu baahnayn war waxaana wax ku suubinaysaa waa hooyooyinkii war waa walaalihii war waa ilmaadeertii war waa habayarihii
الما هذا الرجال رجال وكداي وهذا الرجال وكداي وإلى هاي يعني كسوها لنيو وضاط وصلوا صعدة إلى هاي حين تصعيار لنا هاي حبضنا يوحى ونضي الصومالي يوحى كتاب الدزوع كعادة وإلا خبصت قف كون قرص كصوتشرو وهلك هدوية هذاك هدوية نين هدوية قف كستايس قبض تامبا تذكر ولا هو بيسيء إذا نو حرجينا تذكر كدعه هو رورس ومركي هو كلا روريو وحلب لا روريو ده واحد وايرانية مركي عدارد وشقي سو واحد وايرانية مركي محكمة دي شقيان واحد وايرانية مركي شرعي وشقيه وقف والبشرعي وكوي يعني والبا وأنا جاي كوي هاي أولك جاي كوي هاي ونك وسير كا أولك يسوي كوي هاي ونك جرسنا هاي أولك يسوي كوي وقف كستو وحلو قف تشرع على مريه ونك بوساس الدجان والدجان كا بوساس كل شيء ينك أجنبي أو بوساس يمي ديس كسي وحلو جوا ذقيبي وعدال الله وذقيبنا سيدي نينك يري قال يقول كي سوق القيبي مركز قال كدل قرتي سلاسي مركز يقول كم هادو كدرني هاي قبوا نتفق قبوا وأنا حديثي والك هادو كدرني هاي بالي وهيلي هدي لا كدرني هاي وهيلي وهادو كدرني هاي معانو قولي يا قعدت كغابي وعطا واقع كدرني تاعي جوج مركز عدالة دو مركز شقيسه أو سنان تو شقيسه وحن أمرا هنا يا وحن إلا وياي وقف البشرعي وكه وقادناي حتى نقول بالي شو قنا قالا نظام الشرعي لك كذا دينكم مدغمان دتكم نقول بدين تيسواي استا ونين دين تسلف رجل يا مشو لكن أديجا يوقف كأجنبي جا ودرك أول شيء أدوه يسكو حقوق باتي أنا ما لما كم دعيا وحصور راعي ترين خيس وصار درك شرم الكأية ترين كنا صارين كم بدي دعيا وحقت رعب مقرن الساعة قفتن ساس أوفيني وشكل أي قال وحقت الرسول ساري كم بدي السؤال وتسوع تادي والرسول ساري درك ما حد عي ترين كم صارت وحقت أنا ويا الرسول صاروا dadka ayay doortay rais wasaaro wa oo iyaga weyna xaaladooda ogaada weyna iyaga la socdaa magaalada aan deganahay wax la yeesay Strasbourg dalka Austria bay ku taala gudoomiyaha gobolka magaalada aan deganahay baaskiil buu ku socdaa kafeega meel buu nugu raacba meel buu nugu sheekaysta cid la hadlayso iyo cid dib u sheeganeysa midaba jiro iyo wuxuu cunay iyo wuxuu xusuubiyay laakiin markay naga sima magacawno ama gudoomiye la magacaabo oo duq la magacaabo sodon jifidiisa buu keenayaayo kullu qoriyo ku daxay oo nidaam aan sharci ahayn marka waxaa dhaqaalihii ku bixilaha dalka hadda u baahan waa in dalka la geliyaa marka halka waxaan ku soo koobayaa runtii ku soo kufinayaa tan ee kufsiga in arintaas runtii soo noqonaysa ilaahay dalka uu ka badbaadiyo in ka ducaysano kul gabagabada barnaamijka ayaa iskaga dhownahay waxaan rabaa inaan dib ugu yar laabano doorashooyinka Soomaaliya sida hadalka dhawaajisay mar dhaweeyd hadda aan qaldanayn qaar ka tirsan siyaasiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Kenya ama hadda jooga raba inay Soomaaliya ama musharax madaxweyne ka noqdaan ama baarlamaan galaan baa la kulantay waxaana jira in siyaasiinta qaar oo xilka madaxweynimada ama soo qabtay ama hadaba u tartamaya marka ay saxaafadaha la hadlayaan waxay aad u sheegaan in dawladda uu hoggaamiyo maxamed abdullahi farmaajo ay meel qaldan ku socoto ka duubahan iyo dhaqan ahaan dabcan adigana waxa ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee aad hadda wax ugu gudahaanba Soomaaliya doorashadu waa barcad iyo barmadow baa dabcan la dhahaa waana ku guuleysan kartaa waana ku guul dareysan kartaa ma isleedahay ama dadka siyaasiyiinta ee aad la kulantay ma ku waanisay ama ma u sheegtay in hadiiba ay dhacdo in madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo marka la soo laabto aan dalka qalalaasay iyo dagaal iyo aan dib loogu celinay bal ugu yaraan si kale oo xal kale loo raadin karo la sameeyo anagu waxaan la kulmay siyaasiyiin badan baa la kulmay runtii waxaan waqti wada qaadanay saacada qaatay madaxweyne sheekh shariif saaxiibna aanu ahayn talooyin badanna runtii aan siiyay ugana mahadceliyay doorashadii waagii meesha uu keenay hawsha uu qabtay iyo siduu xasan sheekh waqti u siiyay oo dalka dibadiisa ugu baxay madaxweyne xasan ayaan la kulmay oo uga mahadceliyay doorkii doorashadu inay xilligeeda dhacday waqtigeeda dhacdo arrimo farsamo ma jireen dib laa bilow todoba bilood dib ha u qaado aan uga mahadceliyay waxaana tala ku siiyay runtii in doorashadu hadday dhacdo cidii ku guuleysata hadda gacanta la qabanayo waa khasabtaas maaha wax cid shakhsi waa iyo qalaas cid turi ka dhaana midna ma jiro cid dadka uga dhibadana ma jiro qofkii dhibaato ka shaqeeya isaga dhibaato doonaya hadii xasan kusoo baxana gacanta la qabanaya waa musharax si uu ii sheegay hadii uu kusoo baxo cali maxamed geedi aan la kulmay runtii siyaasi ruug cadaayo runtii aad iyo aad ugu bisla xaaladda Soomaaliya in badan runtii aan kasoo shaqeeyay runtii gurigiisa igu marti qaaday waqti badan aan wada sheekaysanay runtii deesana hadda waa musharax hadduu kusoo baxo taladan siiyay waxa weeye inuu la shaqeeyo dadku la shaqeynay hadii lagaa guuleystana oo farmaajo kaga guuleysto ama xasan kaga guuleysto ama mid kaaba kaga guuleysto
إنه رتع جيره ولاش قيسو كور ولاش قيناي وقت يقدر ما يسوي بحاجة يريس لساري سومالي هراء بروفيسور نكلي يا محوا حسن على خير ورنت على صاحبنا هاي هرير يوروبنا نسلمنا هاي أيه أيو تلفون يصدره حبيبي كيبو بحاجة قربت أيام لكل ماي قال هذا ماله ودقيني أيام كل مقولي ودقيني هاي رنتي أنتو دور كي صدق حسنا يبرك هينا ورنتي في فرعوند ورجع مهدي وعنا وش هاي وقت يسينون دافين شنو بدي مركو قوي مش قوي تقول شو جايو مملكة أو لو دورتي إنه رئيس لسان هذا قدر بعيدا وحيد على في بكلها على في كيس رئيس إنتو كده ما ضيع إنتو جاري مرك إنه لش قيئه دورة هذا جدا مش إحنا ما يسنا ده يسوي مش رح بعنا هاي بيقول وشرعنا هاي يلا ندي هدو كقول يستو لش قيئه حتى فرماج وصلنا وانا ولش قيئه أنت أنت هوا يسلق هذا ناي مش الحين كلو هذا فر هذا فر بدن بالله كل ماي كوا برلمان كوشر حانو ده وقعنا على كجده اللي باقى علينا صوب حياة يجينا رنتي والله كل ما يوا الله شيء كيستي إما ككوا المنطقة ذا الله هي والله كل ما يا ورنتي تلاسي تلاك ربع يجينا سيا سينية لكن مد مد بين كوش شيء مركل السوي ما هذا هول كقفك كصوبها أيام مدحوينا هدي فرماج كصوبنا مدحوينا هذا كيسقى نغراي أنا قدو بهنا وأنا صوب وينينا وأنا قدو عينينا محمد عبد الله محمد فرماجو هدو كسو بيحي واينا دعا نصيد دبادينا كسو بحرا واردو عينينا وانا تاقيرينا وانا الله شقينينا مركان كله يا والله شقينينا اللي بضبا دي دانت الدالكا يددكا كوشين اني عرورتي وقاربا هدى حمر دقين اني نبض هيرانا وحبرتان ما دوني قاربا بوساسا دقين قاربا يوروب تكري سويدان يشرمان يو استرية دقين إنه كسر نوع عند الكود يلا نوع عيارة، أي أركان الكود إنه شقينا النبت النبت قليه وكشقينا، أي أركان إنه كلا دم ينشطه، أي أركان إنه في ينشرين تسان دونية، مرك رنتي توا ولا شقينا يا قلاص أنا ما دعي دون، نقلاص قاعد عندك واي استجاب واي استر ما تشرو، مذكرنا وين وين كوشة جايو، واي ضدك طل قبيل لقوم جعاب تشريو، ضدك قبيل لقوم سعاب تبي جري ما أنت ما تشرو، ضدك ما أنت والله وذا قرات صدق، نور بروح دور يا النبت، نور بروح دور يا حسلوني، نور أنا غير بدنا طبعا ما تشرو حمر بدي كله كفر كله بيدب كله جوهر كله كأفقية كله بربر كله كسوقع لكن ده كل هذا وقت جانا وقش قيستنا وقش عصناي ولا تجعي رجع بدنا كفرة تشرو حمر بوساس بدي كله قدرت ده جانا قدرة حكومة تشرو يجونا وإيمانا يا وتجي مركز دلكي نبدها اللود داي تذكر نبدها اللود داي مدحوينها صوبه حنا معارض هي مؤيد هلا شقي يا مالي وقت يصير سعديس مدحوينها فرماجنا أنت ودمان هجر سي وقت ودمان دور شرح اللي جادي وأنا كم هتسيا أنت وصو شقي وأنا كم هتسيا هندسة ويسي هندسي إن دتكو قف يعاد يكون دورتا لكن وعيه بمدحوينها كيدي تحسون هذا وعيه يا وقت جاي يسوي هندسي هندسي ود زي حكومة دي سوى وكو أمانه أديه سلنا وكلام هذا لنا مركو برامج كأسد نقلق بغضتي وحن ربع قبل قبضة إنا في فيديو وحكم تاع دورك سوماليات إحلى بعنا ده هذا الرجال إنا صاحلا هذا دواب كل جوناي ودور كأجوان أجنهاي هذا جونا بعد نوشة كتي عتك قادم دنتي إنا تسو صار توقف شعب كجبل كعتك سو جد يسوماليات بمركو وبرلمان نوضة شعب كسوماليو دم بمتلي مركو جبل كي يم إسنج صار دورته وكسي وينانا يا waxaan rabaa marka adigu ka sakow ismada kale duub kale dhaqanka Soomaaliyeed fariinta aad halkan uga diraysay ee aad leedahay war shakhsi noocaas ah hal la doorto oo dalka iyo dadkan baa wax u taraya duubka ismadu meel kasta ay joogaan wax ka dhaxaya shabkad la yiraahdo dhaqanka maanta hadaan jiga ka dego garaad kulmiye garaad wiilwaal baa igu soo dhaweeyay dhaqanku igu soo dhaweeyay iyo waxaan u nahay hada argaysa ka dego سلطان محمد سلطان عبد القادر بيجو سودويني دقن كوي جو سودويني يا وحنا وحنا حدود هذا حدود لعين هذا حمل كدهو إمام جولاد إمام محمود إمام عمر بيجو سودويني هذا نقف كوباس سكدهو بور برهان بور موسى بيجو سودويني دقن كمر كحول يحرير جوكتاه يسكو يسكو ورحين مركب وحنا وباقي يا رنتي وميديا أنا عمرين يا وحي دور كذا كجعدا ذلك كان يذلك كمبا إلا بدباديو من معارضة هي من أي ذبة اسم ماونا هاي ودقة ماونا أو ضوب ماونا أو وح نحل نقصار نوان كده معارض كانوا حانوا مرة بورا كل ماية ده اسم كودي بعنا هنا توسيان ربع حكومتنا والله كل ماية مدحوينو عسماد بويس صدر فرماج وخير الله سي وأنا صاحب كي وأنا مدحويناي عسماد دي سنة وكا قابلة
أنا ماذا حوينها يجيو إسن كيسي وأنا عيو رجل لو قد عوانا يبان ورنت وحش يجاي مرك الضوب كي يجاي واحد نقول باقية ولبس خاصة واحد نقول باقية نبى دورنا ذا نجاه صية يرجد إنه يقف كإدارنا يا يسي عدالة كتشدو وإلها كعبسية أو تطق يدلك ببالنا يا إنه يكون دورتها إنه يكون دور من شعريس إنه يكون دور وحبي كسي إنه يكون دور ندم الرع إنه يكون دورتان من عدالة ذا وضدك يضدك وحوق بنك هذا أنا وقبل كبر يبان الجوعنا يحل معنا بدن بع دور صن ماشة فدي هو اللي بعده صن فدي اسمه ده بان خصو بني ما صي فدي هذا صوتك وعند ما يضدك شعبك دم لأن يرضى أي وقت لصي هو أسد صن فدي ما صي فدي دون عندي لا يقطر اسمه ده بان خصو بينا إن أي سو جران ضد حل بنا أو اللي حل بانكو كل جيس استورة معي اسم كماشة جينا يحل لبنا عندنا حل بنا أما صدق عندنا حل بنا الله عظيم استقوا أنتم قابط قرو الله عظيم ما ليه كرو ما ليه لي كرو لكن يرقدوا صدق هذا عقف أما عفر تعقف أول جاي مش وبيشة بكرة دورنا يا وحنا رجينا إن شاء الله تعالى إن يسبدل بدل قبل كبار ومش وجوه حل بنا نظا بدن صومالي روري عفرت ما كسب معي قبل كبار إن حل بنا في عن أو قوالة له أو دليرة aan ku soo saaro gobolada kale waxaan ugu baaqayaa sida galmudug hirshabeelle Soomaaliland waxa lagu qabanayaa xamar ee koonfur galbeed Jubaland inay keenan dad dadka iyo dadka iyo wax ila fikra da waxina tari kara ilo qofkan ee soo saaro codkeenii iyo wuxuu wataa gobolkeenii iyo shacabkeenii wataa inuu noqon karo qof wax toosin kara waadii xataa wax qal qadama wax toosin kara aan du dhama raac noqon iyo dhama raac oo noqon in dalkay dadka u turo inta aya insha Allah rajeynay aadiyad ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto baarlamaanka Soomaaliya doorashadii maxaa Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay waxa Soomaali laga hirgeliyay sharciiga labada aqal ee baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose aqalka hoose aqalka sare dabcan aan ilaahay waxa awood la siiyay baarlamaanka iyo madaxweynaha maamul goboleedka inay soo doortaan waana odayaasha matalaya deegaanadaas duubabka dhaqanku maadaama ay u muuqato in xildhibaanada ama odayaashaas laga soo wareejiyo oo baarlamaanka deegaankaas ama maamul goboleedkaas iyo madaxweynaha la hoos keenay iyagana waxaan rabaa ugu yaraan bal hal iyo laba kelmadaha ku aadan inay qof maadaama matalaya Puntland oo dhan hadda waxa laga yaabaa Puntland inay saddex xildhibaano aqal khasaare ay leedahay deegaanaduna waa shan gobol shanta gobol saddexda qof ama matalish qof marka dadkiina u dhaxeeya baahida ay shacabkaasi qabeen dawladdii sar u gudbiya inay doortaan dardaaran noocyada iyaga baarlamaanka madaxweynaha u jeedinaysa waa runta dawladda xasan ba keentay xilligii ay dhamaanaysay in laba aqal dalku yeesho farmaajana saasay ku soo doorteen labada aqal ba soo doortay labada aqal midna waa kuwan ku sheegay konton iyo kooda erga iyo dhaqanka ayaa soo xuray ee kuwan madaxweynaha maamulka haysta ayaa magacaabay laba nin ama saddex nin baarlamaanka ayuu geynayay maamulka ka jira gobolka marka Puntland soo kala anigu Puntland baan ka hadli karaa baarlamaankaas qofka codka siinaya qofkii soo baxa runtii waxaan ugu baaqayaa madaxweynayaasha gobolada ka jira inay cadaaladda ka shaqeeyaan oo rag quality oo khibrad leh ay keenaan hadda anaga Puntland marka aan nahay gas cadaalad kama shaqeeyo waa aqalka sare la dhisay waa cadaalad kama shaqeeyo waa waa xaqiiq wey odagiisina waana saaxiibna hadda waana sababta wuxuu keenay dad isagu wato oo jecel yahay marka hadda waxaan la yeedani waxaan ugu baaqayaa inuu keenin dad isagu wato oo jecel yahay siyaasadde inuu horta wixii ille waa la qaybsaday in isbeddel lagu suubiyo oo hadda kuraasta ragga ku fadhiya beel gaar ah bay ku fadhiyaan in beelaha kale oo qatan loo keeno ille hadda Puntland oo kale iskoy toban waxaan lahayn koy toban aqalka sara koy toban sano koy tobanka waxa laga yaabaa in hal beel dhowr kursi ay haysato laakiin taa in hadda dani ka daayo islaysay gacanta ugu jidhaayo isaga wixii saxiixayo meesha geynaayo isina la saxiiximaayo erga la saxiiximayso in madaxweynaha dani uu cadaalad ku suubiyo oo beelahiisa sanadka joogay aqalka sare uuna geyn dadku hadda beel ka maamul maayo marka beel leeyahay uu keeno beelaha kale oo leeg oo beesha kamida si loo doorto uuna ku kartansiiyo waxaan waliba ugu baaqayaa madaxweynaha dani dadka uu sharaxayaa inay isku beel ahaadaan inay isku beel ahaadaan laakiin tii gaas oo kale may dhicin jeneraal maxamed muwargal oo halgamaayo soo shaqeeyo majeerteena ayaa nin carab maxamuud saalax iyo nin diran la kartansiiyay lama rabo taa laba nin oo majeerteen hal nin oo majeerteen oo laba nin oo majeerteen oo ciise maxamuud
وذا كرتبي وفر ولا يقول كلاه قبر كلاه ومعقول وأوكي عبد عمر عبد الشير سمر ماركو عثمان محمود قبر كلاه عثمان محمود الله كرتبه وما جرتين مركو وين قف والبقف كيسي جفليسي يرير كيسي ولا كرتبه تصارها نادير رير محمود هذا سنتك الصيني وين قبر رير محمود الله كرتبه أما ويل رير محمود الله كرتبه هدي الصيني إسماعيل سليمان وين إسماعيل سليمان إسماعيل سليمان الله كرتبه لكن إسماعيل سليمان ليها أو طبلا كل كرتسين أو بدلا بكرة تكين أريد أسو رمتي أنا ومقبو منا ونا سنة حتى أطول السيرة ينصيبك أو طول السيرة يا أو طول هلا هلا ولا كسرسي تحسن مدح وين الدنيا رنت يوسف كذينا يا وأنا صاحب كي هلا كنا إنه إيمانا يا يان شاء الله إنه ربي أنا كوكل من كوكل من دونه هذيك هذا كذا كوكل أنا ترى يوم أنا أحسن ما سينا يعني ترى رنت قاتوي نرنت بسيرة قولي دكان كسر كذينا يا نقل عصدا هري وهاوي نسي عصدا سومالي مدة حتى سيدات صنع كتر إلى اللبان كسر نقضي إلى برلم وثير كسر نقضي قرشين تا مشهر حمد حوينا نقضيو اللي عرض بغل هذا هو هالدنيا ما كتاسنا ورشينا يا دي لا يقدر حق أغلق إن وحو ناكسني والرال لقوية وكسوبه وما زند هاي كسوعها سلطان محمد سلطان يوسف وبرامش كبرنجة STN مرتي يقوها برامش كدبع عن سيدة داون سين بوحان كو إيجي لي دورشة الصومالية دور که دوم کدوم کلیهین سیاست دگود معمول گفته که بطلان و سلطان کودکان هان و کسی جلو سی و گوبل کبری و حرف کام خلاف کت هاگن دیبی ول و معمولش دکده باساسو ارمه هستیان کفران قینه نی برامش که انتو هواد کجوری سلطان محمد سلطان یوسف و کجا مهد علنا یا وقتی غالقا برامش کی آنگا بنا صورتی أتبدأ مع ستي وكفر صناعي thank you بين الله والجوليست هذا إذا سأكون كسوق وقولنا أنا وعبد الغادر محمد أيها إذا لسه عد سنة بين أيها فرصة مدي كاميرا ده بيشكو هاي تاني أنت أقول مدونا برامج كأن برامج كحقة وأنا ما بعده استي أنا ذكرتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته